هذا واحد شوكنا سايت كلاجدي سيدونا قرية مذحتوية ذا أو يالن دونا قبل كعوضل وأنا هاي ولا هين حرم مذحتوية وحويا وحنو شيء يا دمان تدوينها دقين دقين ذا بورما قارهم بيرلي ذا أو محمد كذا ذا ميل كستا أو أنا جاي قط أصلا تاي بورهين الله شيء يعني يجو أن وحمل كذا يو هيستان يعني تشيني وحش يلا يو هيستان وحن ودي جاي يعني كون توبن بورها الشيء يعني بورها يجرو كيله بس كلا قصنا وحليه هين تبرتها وقدرني ومنافع أصلا وحكرون دوني أنا كان وقف فيديستو تدوينها قارهم بعمشتري مقال ذا بورما يوضن كيو دوني تيسس أسكو حلان dul kii ay dhisin lahayd dadka lacaga haysta ay ka dhigay bangiyo kayda in aan haddii kii loo dul qaadan doonin jagooyinka lagu xidhay seesaska ee aan wax sharci ah lahayn wax ardiyado laga bixiyeena inay jireen waxaan ogeysiinayaa oo nu sheegayaa muddada ka hadhay inta sanadka cusub ka hadhay hadii ay cidii sharci u haysatay maxaa ku leey ku bixin weydo ee ardiyada ka sharci u haysanay oo u sharciyeysan waayo cagaftaanu marinayna cid u diyaar ah oo dhisatabaan hadii lahayd mo dhisatow diyaar ah baan siin doonaa hadii lahayd mo wax karoon u sheegaya dadweynaha magaalada dhexdeeda degan dhagaxaanta iyo ciidda ka hadhay guriga la dhiso ee ay dadku bixiyeen qabrahan dad ku jirin iyagana sidoo kale waan qaadaynaa nin walba ha dhigto gurigiisa dhexdiisa ama jagadiisa dhexdiisa anigu waxaan ahay kombaniga la yiraahdo Hemal Construction Company oo haddii la yiraahdo dhisi doona gas house kii boorame ama aqalkii madaxtooyada ee boorame waxaan oo warbixin ka bixinayaa gurigu inuu ka koobnaan doono oo guri laba dabaq ah oo noqonaya 12 maqsin oo self container oo mid waliba uu leeyahay iskushiisii iyo waxaan ku leedahay iyo qolkii hurtay hoolal waaweyn oo laba ah saddex ah xafiis inuu ka koobnaan doono deyr weyn oo noqonaya ilaa si aan kan qiyaasayno 120 dhinac iyo 180 dhinac iyo oo yeelan doona baarkinkiisii beerihiisii waxaan ku dadaalaynaa dukaan la jiralka iminka jira inaan intaan wax ka dhisayno mooyaane inta kale annagoo environmentka ku xisaabtamay aan sidiisa u dayno haddii ilaahay dhaadan waxaan jecelahay inay nagaga dhammaan doonto ugu badnaan ilaa lix bilood maayarkii injineerku bay noo sheegeen runtii aad baan ugu faraxsanahay iyadoo hore madaxweynuhu u dhagax dhigay imaatigiisii buu booramana go-ahaddii uu bixiyey in deg deg loo bilaabo kontaraagii la bixiyey mashqadiisna ay tahay taal mid la mid ah gurigaa burco oo weli waan filayno inaanu ka qurux badnaan doono insha allahu tacaala naloo soo daayay kharashkiisii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo xilku iska saaray iyo codsiyadeedii uu naga aqbalay iyo weliba bedeladan uu dhulka soo bedelay oo ahayd meel suuq dhexdiya kii hore waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dowladda hoose oo iyana aad uga qayb qaadatay sidii loo heli lahaa dhul ku habboon oo qurux badan oo guriga qiimaha leh dhulka 100 kun ku kacaya iyo meel dee martidii ugu soo degto gobolka oo aan runtii hore u lahayn qayb libaax ka qaatay iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan mar labaad runtii iyadana maantan oo labaysa dowladda hoose cagafcagaftii ugu horreysay yeelatay maanta oo ah tan maanta shaqada gudanaysa oo ay runtii maamulka cusub isxil qaameen iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aan kala qayb qaadano laakiin waxa iska leh dowladda hoose ayaa runtii iska leh iyo dadaalka ay ugu jiraan inuu yeesho agabkii ay u baahnayd dowlad hoose oo awal meeshaba ka madhnaa in maanta dowladda hoose ay kow u tahay oo durba ay marayaan gaadiiddeyna ay iibsadaan agab keensadaan qaar kalena aanu dhaqso u filayno si ay u gutaan waajibaadkooda ka saaran hadday tahay dariiqyada hadday tahay xashiishka hadday tahay hagaajinta magaalada hadday tahay dhismaha wadooyinka intaba qalab la-aan dee runtii aan waxba aan la qaban karaynin wax la soo kiraystaana ay macduunba ku yihiin runtii gobolkan sidaa darteed waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa dowladda hoose iyo dadaalka ay ku jiraan iyo weliba xukuumaddu inay gacan deg dega dowladda dhexana ay naga siisana waan rajaynaynaa sidii dowladda hoose ay isugu filaalahay intaa waxa ii dheer runtii baaq aan u diraayo dadweynaha jamhuuriyadda soomaaliland khaasatan gobolka awdal runtii
وليبا مسؤوليتا كتر سن دولتا هددك مرانسينا يسا عويان مستور كينا حتى ديكتو دولك واحا كو قران إنام بوراها إلا هاي كسكو إني حكومة دولابا فالك حساب بورتا سن كلية يسي ركي دي سو ركي دانو خلالينا نيكا كت قرق هذا يا أما محكمة فرنية أما وزارة بيريدا أما وزارة أولا كودا أما الدولة هو سفر ليها ملك استبدل لك هكذا شوكي وحكو حد قد بيها أو آل شرعين وحا شرعي هاي وحكو حد قد بيها دستور كي قينو كي دلكويا مسؤولين تايان مر لباد وقدقيا إن أنا كقرقين وحان مين لو كو صلاة سنين كنتي وحو حطي دستور كوري مانيان وحي كوري مادين قينو كي دلكا إنا كقرقان ومحكو الله فرو والله قم بنصيحة تكلم وعرام ويان وأنا دبته ده قوينا كتاعنا وعكلام رنتي وشيء جيا تلقو ده شر إبولا إلا إنجليز كشر إبولا وأنا لا يقانا وحبيرة يملكية ده ما هو حمان تلا سبع سنين يسدوا وراء قري دول من ملك سين كراي شو أن لقو من ملكية كرا وح لقو ملكية كرا وح شر إيه الله يقانا حدود نويلة وح النصيب درا ما اللي ويدو حلاقي كان ملكيه الفورتشري كريي وحكو قرن كونتون كيلو متر باكو قرن شم بقلو هكتر باكو قرن قياس ديدو قفك ستة ورقات اما قرنه شم بقلو هكتر اياكو قرن وانا مقالة دحجد ماشو بيرتو كشاقنا كنتي ووحلا ليابو مسؤوليتو عليه ورقاء ليدي كينيو انا يدي كفر ستان ايه هلو تو مدي سكور كينيس نيكي قرانا يهو قرانا يشان بقول او هكتار ورقاد اللوغو قراي اي مقالة دحديد كتالا ديني مركو ورابا فور جريتا يشان انترنت اي مركا تصاوه اكتابات اياد قرانا يسا وانو قرانا ينا بيرا وحي لبحين شري انجريسك وحي وبحين شري بير بيوت كي انت لبحين شري اما انت يا هايين بير بيوت دي مقال كاد كيد كي نوغا مقدين وغو سوكايا يا بحر صافكا أنا أنا مكح حكومة هنا ترى إكسامبل بارو سوق هذا نه مركو ويرادو لبدا كيلو متر سوتشيت كذا أنا قاله إيه ولي بينو حق ليه واستو خوب سوق هذا نه يا مبود سوق هذا نه يا أمير دي كوكلا يو وظلمي تدوينها خاصة قبل كان إيو ويلقبان قبل بدن بالقبا وقلبه ثورة من دبتهم هو ذقبا oo hadana ninkii isagoo gartaran uu garaysa siinayo ilaahay agtiisana kuma nabad gelaysid xaq aad leedahay kuma dagaalamaysid bal dub u fiirso horta ku xisaabto waxaad ku dagaalamaysa waxay tahay aad sharciyada kaga horimanaysa waxaasoo dhana waxa uu sababay dambigaas oo dhan ka sii weyn kuwa mas'uuliyiinta ee waxaan distoorkii banaynin awood aanay lahayn ku isticmaalaya ee ku jabinaya dastuurkii dalka ee dadkii uga dhigaya sharci iyagoo qaadanaya in yaro hunguriya halaga waan toobaan leey halaga waan toobo mana aqbalayno waxaan sharciiga waafaqsanayn runtii ma anagu cidna ku xad gudbimayno dhul uma baahnin anagu aanu iibsano anigu saaxil baan ka imow dhul jiidan maayo laakiin wadooyinka waan barnaynaynaa magaalada quruxdeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii weeye waxaan ka codsanayaa كان عصتها يدك وينها قبل يدك مدني بقى هنا هو أركان هنا واحد دنتو دي تاي هو قروح دي مجال هذا فهمت هاي تاي وطلع سوا تاي مكمل كله بالنهي وعشان يطول حتى إنه ما الناس هم يركرين هنا قواعد اللامي دي كجيم منين ما هو بين صلاة الله بالنهيو صلاة ما يركو شيء دك مدني تحت ده أنا فهمت اللي دي أركروه إن ده حلقة ونوري qofku inuu dhagi xiisa ka wursado oo guriga marka la dhameeyo uu nadiif ka dhigo oo uu ku dhaqmo waxay gurigiisa qiimaha iyo u kordhinayaa runtii qof waliba saddex lool buu soo dhigayaa dhibaatadeeday runtii leedahay magaalooyin guryo badan oo qurux badan baan meel loo maraba maanta magaaladii lahayn waan nasiib darro waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Boorame oo magaalada aad arkaysa quruxda badan ay tahay inaan magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda ka wada shaqeyno meel looga soo wada jeedno dowladda hoose iyo hay'adaha ku shaqo leh hadday tahay ciidanka booliska in lagu garab siiyo lagaga horiman inaan lagaga horiman ayaan runtii faraya waana tallaabadii ugu horreysaan u bilownay si nabadgelyo ah bay noogu dhamaatay uguna socotaa waxaan idinka rajaynaynaa inay qaadataan waanada